KNN dirinteedii iyo keenisteedii lahay waxaan leeyahay madaxweyne adiga iyo tiimkaagii ee kula shaqeeyayba adiguna waa mahadsan yihiin hambalyaan leeyahay waana aad iyo aad aan u bogaadinayaa intaa kadib wax badanaa garowba laga hadlay taariikhdeedii la sheegay aniga siima dheerayn markii iigu dambaysay muddo aan aad u fogeyn saddex sano ka yar ka horaa iigu dambaysay garowe markaan soo degaynana garowdii aan ogaa garowo kale oo barbartaa loo dhisan aan soo aragna laakiin waxa in la isweydiiyo u baahan waxay tahay dadka qaraabada ah ee garowa degan qarniyaal lasoo dhaafo dhan garowa waa deganaa jireen iyo dhulkan sidaanna ahaa ma jirin sidaan maxay u noqotay marka garowa waxa inaan fahmin u baahan waa middaas nidaamka dowladnimada ilaalinta shuruucda kala dambaynta is-ixtiraamka iyo dowladnimada waxa garowa sida ay tahay ka dhigay waxa garowa sida ay tahay ka dhigay waa dowladnimo meel walba iyo mustawo kastoo aan joognaba dowladnimada aan xoojinno taasaa wanaag iyo sharaf iyo heybad iyo karaama ay ku imaanay mid adduunye iyo mid aakhiraba laanna meelaanan dowla ka jirin cibaado fiican kama jiri karto isxaq dhowr badan kama jiri karo dembiyo badanna waa ka jiri karaan marka aakhiradaada xataa ma samaanaysa haddii dowladnimadaadu aanay samayn marka dowladnimada aan ku dadaalno waxa guusha iyo wanaagga caawa halkan yaalla keenay waa duun inkasta oo dadka qaarkiis ay ku doodaan yihaahdeen qaangaarnimada qaangaarnimada ayaa maxuu ahay sabab u ah laakiin annaguba guud ahaan soomaaliya 30 sanoan kusii dhownahay 28 sano 2020-ka aan wada hiigsanaynahay waa 30 sano marka 30 sano aan dowlad ahayn iyo 30 sano oo duruufahaas kale oo adag dagaal sokeeya dowlada ku meel gaara dowlada maxuu ahay tabar daran waa 30 sano kale maanta waxaan u baahannahay waxay tahay inaan ka fakarno oon caqligeenna isugu geyno 30-ka sano ee ku xiga soomaaliya noocee ah ayaan ka talinaynaa 30-ka sano ee soo socda soomaaliya noocee aan rabnaa inaan ka fakarno oo aan maxaan ku idhahdaa qorshayno oo aan dejinno waa yeeli karnaa waxaan u dhigi karnaa si inta dambaysoo dhamma timaada aanay ka leexan karin 1943-dii 13 wiiloo dhallinyaro ah aqoon nagu dhammayn xoolo nagu dhammayn maanta waxaan haysano faraha badan oo dhan aynan haysanin ayaa meel inta isugu tagtaa dhacday dowlad soomaaliyeed oo xor ahaan rabnaa hadafkeen inaan gaarno aan rabno waa kaa waddada loo marayana waa waddada halganka ah 10 sano in ka yar inta badan talada waa ka baxeen xisbigii SYL oo ay aasaaseen xataa taladoodu kuma ayan waarin laakiin soomaaliya dowlad ha noqoto qofka leexi karta waa la waayay qof kastoo ka dambeeyey ayagii miday waxay ku shaqaysay soomaaliya sidii dowlad u noqon lahayd haddii aan qorshaynoon dejinno 30 sano kadib soomaaliya noocee ahaan rabnaa inta naga dambayso waddadaas inay maraan way ku qasboonaan doonaan si soomaaliyada fiicanoon ku riyoon karno loo gaaro 2050-ka haddii al yiraa inta nool hadda joogtay dhallinyarada ay inta imaan doonto ay ugu naalooto mar kale hambalyo dowladda iyo dadka reer puntland guud ahaan hambalyo soomaaliya guud ahaan waa wax guul ah reer puntland kaliima soomaaliya dhan ayaa ku faanaysa sidaanina waa ka suurtagal soomaalida waayo macnaheeda marka soomaaliya dhan waa ku faanayso mar kale aan leeyahay hambalyo intii ka soo shaqaysay waa mahadsan tahay intii ku tartantay ku guulaysay isku dhowrtayna waa mahadsan tahay inta kalena tusaale fiican ha u noqoto mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum